كنت الشجاع دعوه اسكن في السماء
Germany magaaladiisa Frankfurt aan halka waxaa martidi aan noogu ah fanaaniinti hilla qaran waxa la mar ahday oo wacdaro aad u qiimo iyo qaya badan ugu tala gashay inay ka qayb qaataan shirkan waxa ka soo qayb gali doona madaxdi jabhada uu sareysay aan hawl wadeenadii jaaliyadka iyo marti sharaf ka kala socota dunida dacaladiisa waxaanu aad ugu rajaynaynahay inuu noqdo shirki ugu dambeeyay ee lagu soo jaangooyin lahaa xurriyadda
dalka ugaadeenaya een intaa kadib waxaan bogaadinaynaa aadna ugu hididiila gelinaynaa ummadda shacabka soomaalida ugaadeenaya ee dulman ee uu ku habsaday gumaysiga aad u ragaadiyey waxaan leenahay waad gaadheene guushii israaciya in shaa allah tacaala sanadkiisana waxaanu rajaynaynaa inaanu ku qabanno shirkan shirkiisa gudaha ugaadeenaya annagoo xora biidni illaahi alkariim waxaan leenahay shacabweynaha soomaalida ugaadeenayana soo dhowaada mar walbana bartay ka baxdaa waa bakayla galeen nin walba kaalintiisi inuu ka soo baxo qof walbana uu xil iska saaro qadiyadda ummadda ugaadana كل شخص مسؤول وكل مسؤول عن رعيته سيد الرسول صلوات الله وسلامه عليه وميد وحل كيسي وبتو إن شاء الله تعالى وأنا قارنا وحنا نكوها مين بإذن الله الكريم وحنا كل هذا الهانوب وحشا يري أحسن الكلام أن قل وذنب يري هذا إنجل ومعان يحونا أحسن وين بدي هذا الكريم فكا إن شاء الله تعالى وحنا كل تصبر يدونا أما أنه waxaa ay soo bandhigi doontaa shirku markuu inoo furmo hadduu ilaahay yiraahdo haddana waxaan leenahay guul iyo gobonnimo wabillaahi towfiiq.